war ninka mahadkaratay u dhiibtay hay'adda sirdoonka qaranka nisa wasiirkana ka dhigtay ninkii ugu sareeyay ururka alqaacida afayankii dhanaa ee ururka alshabaab soona maray hoggaanka xigeenka ururka shabaab wasiirka arimaha diinta iyo ooqaafta maani lele heshiin karo nafta salwaa amri kare kulan wacan wanaagsan idilahaan tiin baa meel walba joogtaan iyo si walba isaga maqalka idiin soo gaadhay ku soo dhawaada warkeena qodobada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid ah nabadoonnada iyo sidoo kale tasalaadiinta hore oo la soo shaqeysay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo lagu toogtay magaalada muqdisho iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay ay arrintaasi soo ifbaxaysay islamarkaana xildhibaanno iyo sidoo kale odayaal iyo waxgaradka magaalada muqdisho ay codsi u dhiibteen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inuu wax ka beddel ku sameeyo taliyaasha iyo sidoo kale agaasimayaasha hay-adaha amniga ee dalka soomaaliya laakiin arrintaasi gebi ahaanba madaxweynaha waxa kama uusan qabanin maantana waxaa la toogtay mid ka mid ah dadka loogu aqoonta badan yahay magaalada muqdisho horey waxaan u ogeyn in la dilay abwaan beddel oo la soo shaqeeyey dowladdii hore maxamed cabdulaahi farmaajo islamarkaana taageero weyn u ahaa ayaa lagu toogtay magaalada muqdisho islamarkaana ma jirin cid wax iska weydiisay dhanka kale khilaaf ka dhashay guddigii amniga ee shalay shirka ku yeeshay madaxtooyada oo laga reebay cumar filish oo ah guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa iyadana khilaaf weyn u ahaa tan ka soo baxaya iyadoo weliba ay u muuqato in cumar filish guddoomiyaha gobolka banaadir gebi ahaanba xilka laga qaadi rabo oo uu raaci doono maamul goboleedyada uu sida weyn ugu dhacsan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dhanka kale wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu ku tegayo magaalada garowe oo haatan gaadhay magaaladaasi safarkaasina waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka soomaaliya guud ahaanna safarkaasi iyo sidoo kale wafdiga waxa ay ka qabanayaan halkaasi warkeenna ayaan inugula wadaagi doonaa dhanka kalena dibadbaxyo waaweyn ayaa mar labaad ka dilaacay maamulka somalilan kuwaasi oo u muuqdo in mudaharaadyaasha iyo weliba mucaaradku ay weli ku dhegan yihiin hadalkoodii ahaa in shacabku ay mudaharaadi karaan si xorana loo banaanbixi karo somalilanna iyo maamulka musabiixina aysan marnaba hor istaagi karin cid kasta oo iyadu mowqifkeeda ku cadaynayso ama ku soo bandhigayso mudaharaadyada mudaharaadka maanta ka dilaacay magaalada ceergaabo ayaa u muuqdo mid rabshado wato waxaana la arkayay taageero iyo weliba rasaas si badheedha loogu furayo shacbigii halkaasi ku banaanbaxay iyadana warbixin dheeraad ah ayaan halkaasi idinka haynaa guud ahaana qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halka inugula wadaagi doonaa ee barnaamijka waxa igu heliyay saaxiib kisantaag oo isha ku hayay safarka iyo weliba khilaafyada isa soo taray iyo weliba toogashada isa soo taraysay ka taagan magaalada muqdisho santaag waxaan ogeyn amniga magaalada muqdisho shantii beri u dambeysay ma ahayn mid xasiloon haatana bareed iyo toogasho cad ayaa lagula kacay mas-uuliyiintii iyo weliba taageerayaashii dowladdii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo hoteel xayaat wixii ka dhacayna waan ogeyn guddiga amniga shalayto shirkiisii waxaa lagu soo hadal qaaday sidii wax looga qaban lahaa amniga magaalada muqdisho arrintaasi gebi ahaanba waxaad moodaa in ay oga dartayba amnigii oo dilal ayaa bilowday bal adoo soo koobayo maxaa u dambeeyey xaalka magaalada muqdisho aad iyo aad baad u mahadsantahay ummadda soomaaliyeedna waan salaamaynaa dhibaatadan allaha ka dulqaado haddii aan u gudagalo amniga magaalada muqdisho tan iyo intii madaxweyne xasan sheekh maxamuud la doortay waxaad moodaa in uu isa soo tarayo amni darro iyo sidoo kale toogashooyin bareed ah oo ay geysanayaan kooxo aan haybtooda la garanaynin oo inta badan loo aanaynayo inay ka mid yihiin kooxaha argagixisada balse aan si toosa loogu caddayn karin xiliyada kala guurka meel walbaba horta dowlad walbaba xiliyada kala guurka waxyaabo way dhacaan oo rabshado way dhacaan balse waxaad moodaa in ay kasii darayso oo xaaladdu ay sii darayso oo dowladdii iyo mas-uuliyiintii lasoo dhisay ay aad moodid inaysan maaragtay ahmiyad weyn aysan saarin amniga iyo ilaalintiisa iyo laamiha amniga naftirkooda oo la rabay in lagu shaqeeyo maanta waxaa la toogtay nabadoon caan ah oo laga yaqaano geyiga soomaaliyeed gaar ahaan weliba magaalada muqdisho si weyn looga yaqaano si bareera ayay kooxahaasi waxaa la sheegay inay u toogteen suuqa bakaaraha ayaana lagu toogtay arrintaasi oo dad aada u tira badanna ay ka falceliyeen maalmihii ugu dambeeyeyba waxay dadku soo bandhigahayeen wacanow amni darro laga qabo hay-adaha ammaanka ee hadda jirta iyo sidoo kaleeto xaalada amni darro oo ay ka cabanayeen shaqsiyaad horey ula soo shaqeeyay dowladii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kaleeto maaragtay ama dowladihii horeba la soo shaqeeyey oo cabashooyin ka qabay shaqsiyaad uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu magacaabay oo maaragtay uu magacaabay laamaha amniga sida sirdoonka qaranko kaleeto uu magacaabay waxay shaqsiyaadkaasi ka cabanahayeen
إن ماركتي أمني جودة إنسان إسكوها ليني إن المجال هذا مقدشو إن شخصيات كأيجانا أو كم ذي عماد صلاتنا أي كم ذي إنكو حارجة حسدا نبضون كان وكم ذا هار نبضون ذي هري أولس الشقية دولتي هري محمد عبد الله فرماجو يا دولتي كسي هري وح بدن جوب جو سواها حالة المجال مقدشو يا جبهان بقية كصوماليات وحنا لقوم جعاب جري محمد نور إن ديرية يا الجري وانين عن أه إن سقو سوق بكرها مرايا أي أنا سب برير الله توكتي كوحي توكتين الله ما قبنين وح aan xusid mudan in lama amaanku shantii sano ee la soo dhaafay kuwii ka horeeyba qofka markuu wax toogto hore laga qaban jiray oo laamuhu ay ku hawlanaan jireen isla markaan loo ciqaabi jiray qofkii maaragtay in markaasi dibka geystay aan haase haate bariyahan waxa soo badanaya waa lagu dilaya duhur cad qoladina waa kuwa weesii socdan wax wax ka qabanayaan malaha waa mid la yaab kale ee shacabka Soomaaliyeed ay sida weyn isku waydiinayaan waxa sidoo kale ta shacabka Soomaaliyeed qalbigooda si weyn uga guuxayay oo laga soo kaban laa dhibaatooyii hotel hayaat ka dhacday mas'uuliyiinta lagu laayay shacabka lagu laayay qurbi joogta lagu laayay dadka inta dagtay Soomaaliyeed ee dawladda intooda badan baan u shaqeynaynin meesha lagu gumaaday ee lagu laayay ayaa qalbigooda ka sii guuxaysay dhaawaca maanta Muqdisho yaala ee tirabeelka ee si loo oo loo dayactir loo daaweeyo la laayahay ayaa qalbigooda Soomaalida ka guuxaya marka waxa la rabay kooxahan ku dhufo ka dhaqaaqda ee toogashooyinka bareerka geysanaya ee harka cad geysanaya hata habeen aan ahayn oo guri loo soo dhacay aban ahayn duhur cad dadka tooganaya in ay lamaha amaanka iyo cid walba oo qusaysaba ay wax ka qabtaan ayahay balse taasi ma dhicin oo waxaa taagan isqaqabsi iyo hebel xilka ka tuur sidii looga eriyi lahaa ayaa taagan maanta magaalada Muqdisho waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo car iyo cara sidii dabageed oo kaleeto uu sheego kaleeto uu yiri aniga ninka doonaya tuumaad xog hayga ceyriyo taasoo kaleeto ayaa horta maanta magaalada Muqdisho ka taagan Umar Finish Shalayto waxaa loo diiday golihii amniga ama gudiga amniga qaran isaga uu koob ka ahaa ee shantii sano ee la soo dhaafay uu koob ka ahaa ayaa la yidhaahday adiga ma gali kartid gudoomiyaha tahay xagaa u bax gudiga qaranka ma gali kartid baa la yidhaahday micnaheedu waxa weeye adiga dambiila tahay waa laga saaray waa gudoomiyihii gobolka Banaadir isaga dhibaatooyada xoogana meesha ay ka dhacayso waa gobolka Banaadir oo ugu daran marka dhinac baa loo saaray waxa midaas meesha sayidana ka muuqata marka Umar Finish in uu saaran yahay miiska kawaanka oo la rabo in xilka laga eriyo cidii lagu bedeli lahaana ay diyaarsan tahay taasi ayaa iyadana khilaaf weyn u ka dhashay oo iyadana meesha taagan marka gabi ahaanba dawladdan hadda la soo dhisay xukuumadan cusub ee ra'iisul wasaaraha Xamse uu hoggaaminayo ergada la magacaabay taliyashan la magacaabay waa mid ayada dhanba waxa weeye tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay ugu buuxaadi la rabo in lagu bedelo ragii hore u soo shaqeynayo dhan oo qadaqada laga cuno taasi ayaana qayb ka sii noqonaysa amni darada ka taagan magaalada Muqdisho iyo gabi ahaanba dalka Soomaaliya ma ahana qaab nabad lagaga dhigi karo qaabka hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu maareynayo waxay ahayd ragii hore u soo shaqeeyay way halgabeen ummada Soomaalinta karaamkooda way dadaaleen way soo shaqeeyeen in aan la tusin in xilka laga qaadayo oo lagu shaqeeyo ayaga naftirkooda oo lagu la xisaabtamo oo cidii marka mas'uuliyadeeda ka sii bixi weydaan la xisaabtamo la yiraahdo mas'uuliyadan waad ka soo bixi weydaan qaraxyada ee magaalada ku soo batay dhibaatada ayaa ku soo badatay waxa wad qaban weyday daaqada laga tuuro oo markaas qofkii marka loo maleeyay inuu wax qaban karo lagu bedelay ahayd laakiin ninkii soo shaqeynaya daacad u soo shaqeeyay iyo ninkii aan daacad u soo shaqeynin baa hadii la yiri dawladda cusub baan dhalato isku wadad maraysan idinku waxaad raacaysan madaxweynihii laga guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad raacaysan qofkiina magaalada uu dhashay uu yahay oo meelo uu dhaqaaqi karin amni muhagagaya amni mahagagaya marka kooxaha argagixisada marka way ka faa'iideysanayaan halkaas ay arfaas keelayaan okay adiyad takalato ayadoo waliba toogashadaasi magaalada Muqdisho ay ka socoto oo ogeyn abwaan bedel sidii loo dilay iyo ilaa xilligan WD dishay inaan la soo qabanin wax qisaas la mariyin aysan jirin waxaa maal dhaweeyto dhacay qarxii iyo weerarkii lagu qaaday hotel Hayaat kaasi oo ayadana ay ka soo baxayso falanqeyn dheeraada ama war dheeraada ay ka soo baxeen kuwaasi oo ba sheegayaba in qarxaan meeshaasi loo wadinay loo waday madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halka war kalena ay sheegayaan in lala maaganaa in lagu weeraro ama qarxaasi weerarkaasi lagu hoos qariyo weerar kale oo rabay in lagu qaado guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaantaasi maxay tahay horta sidaad ogtahayba kooxaan argagixisada iyagu meelo uma kala dayayaan meeshii markaa interestigooda ay ka helayaan unbaa laga yaabaa inay ka leexdaan meeshii interestigooda ay ka helayaan way galeen xafiiska ra'iisul wasaaraha hadda interestigooda ka waayaan shaqaalaha faraha badan ee ka shaqeeya wasiirada leh ku-xigeenada leh agaasinada leh agaasina ku-xigeenada leh shaqaalaha hoosaad kale tirtiraha leh waxaasoo dhan haddii aysan ka helin interestigooda oo canshuuraha ay ka rabaan aysan helin xafiiska ra'iisul wasaaraha duhurba iyadu la geli duhurkii bay gelayaan dabtana markii dabta laga hadlay way sababtoo ah waxaa jira isku milan laamaha amniga iyo sidoo kale to ururada argagixisada waxaa jira isku milan golaha wasiirada iyo ururada ururka shabaabka
وحاجرة إسكم ميلان أجاسي الندى يسيدو كلاتو أورو كارجاك حساشا داد كلا بكلا سارين وحان لو كلا سارين دولد حسن شيخ محمود وحو يجي ترين كيدو بوحا معارض بو هاي غور مترين كيسو بحسمي معنى هذا هو حوية أنيقا داد كيدو وان استيوي وحكاقب اللاباي شخصي وحد الحين تبطنا جيزة صوماليات إحل لبان إسقوا أح أو شعب كسر جذو شعب كذا الحسوق أيو أركار جح سد أنا حبين وها كاها أيو كقبل لا بحلك وبحي سي أمني هرت مقالة مقدسة كنا قنيسة مدة الله بعد ويرك الحياة لجو قاضي الحياة وحوها رجس كلها رج مواطنينا ديدي إن العقد اللي لوش كأركار جح سد أنا قاضيين ديدي أو كهر ماضي تمر حمض وضع أيو واحد دونيين إن أنت وحوي كخسارتين إلهي أيو بوجرية وسي وضد حق هيد أيام مرهن لكن وحا هادنا ماشي كوجرا أو إسويدين مضن ننكي نبض سجدة أها حكومي إيه السجل اللي ربي إنه أفشل يقرح يذن كهرتاجه أيا أنتوا ما ذي أمر كوب حياة وحيل ما مقرس أن عذا ماذا ها أمر بس تليه بوليس كجوجا تليه عذا كلوك تجوجا تليه وحاج جوجا عذا ماذا إن وحاج جوجا إن عذا ماذا من الترجع هرم عد بجوجا تليه عذا ماذا قرقر بجوجا تلياشي وشق كشق كلها ما ماشي جوجا السجل واسيرتون شغلكم له أنت عيبت ماشي تعال وحوي إنه إسقى مرك لا شقينا يأهورك الجحزة لا شقينا يتاسع أرتك عقد أمر أنت كوب حيوي جورج على بربريو أنا قامر كيدا سعنا يبيد بربريا جورج أرت هلا نقول كهلا ديكو إسقى واسير دون شغلكم على إسقى وح شغل سايت هاي إن وكهر تجا إنت فلك أصدعين فلك لكن مركو دعه إذا ما ذيكوه ولا نبقي هجرة مدة اللبات ماشي أيضنا تعال وحوي جورج فرماش إن لو ورر وحبكم ما إن لو ورر وحبكم ما هما نين وحوي مدح تويدي إن شباب كسو أوروري أو تليها هاي تسرطون كقرن كان نساء كاريك تاي شباب كاريك تاي أو وسير كأريمة دين تي أوقاف تصوماليات بسويشن كي قوم مهم صناع أمضى إن عقيدة ذا يوحو البلجاجس حياة كاريك تاي أورك شباب كاريك تاي والقاعدة هذا نيك أوينا كاريك تاي إن ما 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 دمك يلنا إن جوري شخص يلا ور دان كم يلنا أيه إن تنكرتو إن سنتجو إن أورك أرجسال شباب إن ورب حين كسب هذا وحاي شجان إن دبلي ذي كشيء هتل حياة أي سن بذا قصوا اللابتين هول قال كنا يصور ما يستن أرنت أسيو جرتو إن جودي أمني جوا وفرستي وحسيتو كرتو أيضا إذا صوت ريسو إن مدحونا جمهورية فدرالية الصومالية وقاريو مقالة جرو وفتي هرنا عوانا هالكاسي قارين إن حلي وطن كا أوتها لبروديق يقولي بقى إن مجال هذا مقدسه أي كجرت حالة أدو أضق وضد كل واحد سوق هوتال حياة أي جرت مدحوينا عطنا سفر أيكو بحياة فلأنت هسي أيضا نفتر كذا إن سيدو مقدسه ما دوار كان مدحوينا هرت مقدسه بس حكومة مقدسه دي أول حكومينا وسير هذا وسلام كل شيء جي على سنة ده وحكرت كوا حرجع سكرت نمك ما من قبل يضعها نفط هذا كمها من يعني إنه بعدين مجال هذا مقدسه واجي عبد الله فرماجي بدامينه بقول بقول اسكريب هروس وقادن جرين التكنيكال وتي سو قادن جرين سيفيس كوي العليان هذا اسكومه اكثر ما سو صار يعني مالنت لا دورت حسن شيخ محمود ما انت هل مدحوينه قوبليت او مغالبه مقدسه تجي كوما جرو سعيد عبد الله تجي ما تجين و هو كدعي ان امارات سو ميلها وريغي ارسو كسو وريغو خوجي ونكن نكن نين لين شيكر ما ماشي جو نين تي كره ان وها وي ارسو انت وشي سو غلبو غرو كسو دغي ديب او ما دقاقين كونفر قلب السجن هشيس بلا قال دلك ايتوبيا ديبو ما دقاقين احمد مدوبا سو برتست ولا ما هيبا سو دقاقي اي وانا او اتغي امارات كو اتغي سو اتغي اي وانا امارات كو اتغي تركو كسي اادي جرمل كو سي غلي مدكردينتا حتى برلمانكا غلها ديغانكا جبلنا او سمايين waxa uu muqataa inuu san dib isu noqon doonin oo halkaasii uu ku sugayay marka gabi ahaan maamul goboladeeda waxa jira gacanta ka bixeen madmado wali geed ma dhicin afar maamul goboleed oo madaxweyne madax mucaarada hadda mid umban wali mowqifkiisa cadeynin ninka la yiraahdo maya cali gudla ma qorqor ma cadeynin mowqifkiisa isagana wuu ogyahay oo wuxuu ku maqan yahay dhusamareeb iyo cadaad uu ka dagaalamayaan dhulka shabaab ay ka haystaan buu dagaal u aadayba dib baa wasan qoonay muqdisho masuugil ali gudlawe ciidamadii ugu badnaa etiopiyaanku ka dalbaday oo hiiraan bay ka dagaalamayaan dhinaca kale konfur galbeed waad aragto bakool oo dhan waxa ka dagaalamaya ciidamadii new police-ka iyo sidoo kale ciidamada militaryga iyo ciidamadii milishaadka ee konfur galbeed oo isku dhafa dagaalamaya dhinaca kale waad ogto ayadana puntland saraakiishii ugu sarsareysay dalka etiopia ayaa ka dagay marka madaxweynuhu waxba gacanta uguma jiro wafti buu diray waxa la yiraahdaa maalintood waxa la rabay in xamse uu tago xamse waa la diiday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya way diideen Puntland tabashooyin bay ka qabeen asiga magacaabisiisa iyo raali kamaysan ahayn taasina waa arin gaara
midan kale een hiiraan baa ay marka loo wajahay ra'iisul wasaaraha inuu asoo aado maadaama ay cali guudraa oo la soo hadlo xaaladda halkaas uu u korgalo madaxweynahan waxa la yiraahdo aad dani maadaama isku ficnaydeen ninka kula tartamayna uu ahaanad ka guuleysatay xanaaqna uu jiro u tago waxa la yiraahdo aad tiiba marka madaxweynaha wafti buu iska horreysay oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay oo hoggaaminayo waxa la rabaa goobti madaxweynaha lagu aamini lahaa nabti uu geyn lahaa oo tagi lahaa iyo mas'uuliyiintan in laga dhaadhiciyo in uu imaado madaxweynuhu uu imaado oo bal la wada hadlo oo tabashooyinka la qabo la isku sheego marka una malayn maayo saciid cabdullaahi dani in uu maartay mowqifkiisa iyo sidoo kale tabashooyinkan uu qabala xalinayo u malayn maayo sababta saciid cabdullaahi dani amni darada magaalada muqdisho marka laga reebo wuxuu isagu ka biyadiisay ra'iisul wasaaraha u rabay ra'iisul wasaarihiina muuseen helin oo niman ogaadeen la dhaalisiyay taasina ka biyadiisan tahay oo raalli kama uusan ahayn midda labaad wasiirka arrimaha dibadda ee hadda la magacaabay iyadana raalli kama ahayn oo nin jamaal yidhaahdo asagu watay oo saaxiibkiya ayuu rabay meesha inuu geysto uu ka dhigo wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhigo gabi ahaanba marka lagalama tashanin dhinaca kale meesha taalla iyadana waxa weeye laga biyadiiday in madaxweynuhu saadi uu soo galayba dekada badan uu bb wo lacag kaga qaata uu ku wareejiyay oo maamul goboleed uun kala tashanin marka tabashooyinku carraday ka badan tahay aad bay u badan tahay aad iyo aad dhan kaleto maamulka somalilan waxaa ka socdo ama mar labaadba ka qarxay mowjado mudaharaadyo iyo sidoo kale isugu jiro rabshado kuwaasi oo shacbiga ay wadaan sintago waxaan ogeyn mudaharaadyadii hore in ay dad badan ku dhinteen oo gaadhaya inka badan tobaneeyo haatana magaalada ceergaabo gebi ahaanba waxay la ceerceeraysaa rabshado iyo sidoo kaleto xataa waxaa la arkayay risaasta nool nool oo dadka lagu furayo waxaan u somalilan waxa ka jira wax la saadaalin kara maaha waxaana la yidhi labo caydiinka ku heshiisay bisaylka iskuguma imaato meesha waxa yaalla waxa weye wixii lagu heshiiyey baa la diiday wixii lagu heshiiyey ee ahaa in shantii sanaba doorasho ay dhacdo doorasho ogolaa ay dhacdo wax la wadaago talooyin la wadaago guddiga doorashooyinka loo sinaado komishinka doorashooyinka u ahda mid madax banaan oo labada dhinacba u siman wixii oo dhan baa waxa weeye korneylkan la soo shaqeeyey dowladdii maxamed siyaad barre wuu ku tuntay gebigoodaba wuxuu sameeyey cid hadli karta malaha cid wax kale ka sheegi karta malaha khaniis hadduu imaado iyo hadduu imaado ninka baadiriga ugu weyn isaga ayaa qaabilahaya ninkan u sacabatumayn yuusan hadlin buu yidhi ha loo sacabatumayo wariyaal baa xabsiga iskaga jira qofkii juu dhahaba xabsiga la gelinaya culimaa xidhan iyadana qaar baaba carray oo waad ogeyd baa u galay baa urin argagax sidaa u galay yidhi naftanadan ku aamini weynay magaalooyinka somalilan ood ogeydeen oo makhraati laga ahaa marka waxa weeye raashin la wada karsaday oo bisayl ah ayaa wuxuu yidhi ninkan keligay baa cunahay somalilan waa lasoo karkariyey dowladdeeda waa lasoo dhisay unugyo laisku keenay bay ahayd waa loo soo wada halgamay mas-uuliyiin badan oo waxa weeye talooyin badan baa lagu bixiyey dhiig baa lagu bixiyey lacagaha dhaqaalaha lagu bixiyey waqti baa lagu bixiyey tii lagu bixiyey ayuu marursaday marka ninkan inay shacabku marka mudaharaadaan oy guryaha gubaan oy bannaanka hordaan oo xabadda isku dhigaan oo shafka qaawistaan oy bannaanka gashaan oo booliista jiiraan waa wax ay mudan yihiin weeye waxaysan weligood arag baa dhacay oo shantan sano dhacay taasi ayaana sabab u ah magaalada ceergaabo maanta way ololeysaa dhinacyo ka gubanaysaa taageerada lagu gubaya jidadkii laamigaha ayaa allahu lagu dhisay xeryaha booliista naftirkooda waxaa la sheegay inay shacab ku dhaheen waan u daadanaynaa xaaladdu way adag tahay maalintii hore waad ogeyd 10 qof baa hal meel lagu dilay dhaawaca carada ka badnaa dhibaato xooggan baa ka jirtay somalilan tii baa sii xoogaysatay waana arrinta maarayn xumada hadda soomaaliya aan ka hadlayay haysata ayay tanna kow ka tahay marka waxayna sababi doontaa aakhir ninkaba sidaas sameeya in dhagax lagu dilo oo markaa shacabku intay madaxtooye ugu dootaan dhagax lagu dilaba aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadeheli idinkana waad mahadsan tihiin intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaa war waxaan dal iyo dibad baydinkaynaa intaan warka warka xigi ku kulmi doono waxay inaga tegay sidaas iyo ammaana.